farxaan jeyte o ah wiil soomaalia una cararaya kamid noqoshada golaha degaanka ee magaalada colombos ayaa si weyn looga dareemaya taageeradiisa uu ka helayo dadyow kala duwan oo soomaali u badan doorashooyinka dhexee maraykanka codbixintooda horudhaca oo ka socda meelo badan waxaa colombos si weyn aada u dareemaysaa marka aad booqato goobta codbixinta oo aad ku arkayso dhaqdhaqaaqa kooxaha u ololeeya jeyte oo meel walba taagan kuwaasoo ka codsanaya dadka in codkooda ay siiyaan jeyte inta badan soomaalida ayaa ka maqnaan jirtay doorkooda siyaasada laakiin haatan waxaa soo baxaya fahanka siyaasadeed iyo isku duubnida lagu wajahaya in, in go, ah la helo mas-uuliyiin dareemi kara baahida ay bulshooyinkooda qabaan farxaan waxa uu tusaale u noqon doonaa dhallinyaro badan oo ku jirta damaca siyaasada gobolkan waxaa dadkii aan ku kulannay goobta codbixinta ay ka sinaayeen in jeito codka la siiyo la garab istaago islamarkaana la muujiyo doorka jaaliyadda oo ah jaaliyada labaad ee maraykanka ugu badan jeite waxa uu coddeer ku codsanayaa in soomaalida oo haaya ee codkooda siiyaa

ما شاء الله تبارك الله وحن دمام بشوية تكلم هاي الجوك تكو بقاعدين عيانا يصوت دريران ولا الكود فرحان جيت عد كود السيان ما شاء الله تبارك الله قريها كسر بحر قوش وعينا جرنا ووجدين هدا عونو بهنتي دين وانو دين ساق هذانا وحكي لو بهنتي نجرب كنا نتاعنا هاي ولا الكي وصوب بحدين وعينا وصوب ما شاء الله تبارك الله قوش نواه فرحان نملك سوسارنا ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرعي وعبد الكريم محمد شابع وان سلام يا دمان ومد الصوم عليه ذو اللغة عن كوه الله أنت فهم يسولن السلام هيا وحن ما أنت ماشى نتاجنا هاي دور شذا فرحان شيء تعال روح وحن إذا كم إن أنت نيف فاضي أو هري وفاضي وقت جود قال جاه قا هل كان سوق لسي دين ما هنقينا أنتي نولي وقتك أولها

maanta ma aragta in mayb codkyga kliya kor ugu soo kaco marka dammaanti waaa dika rajeynaya axaabta degan colombos ohyo dhammaantin inaad soo baxdaanilaaha baa mahad iskaleh hadaalainookaay inaanu xornimadanada iyo dadnimadanadaba aa meel ka muujino aan la soo istaagi karno oo la imaan karno oo ortut badahay waaan leeyahay dadkeena soomaaliyeed

maalin mid haduu fiumaado oo mid alad laga tirsanayo midaaaiwligiioalaa jaranjataa soo qabsaeensu dayniiadiboadegaan qofwalo ufakar berika maalin wiilkaaga yo wiilkiisa ayaadk omaaliedlaaayeen waxaa qaata it afrikanbaalagu aataa ma ogtihiin maka warqabtaan guryahaad fadhidaan

aba obaxadxlighaa cabdl maxamuud mslaam alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bulshada colombos ku noola soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay u codeeyaan wiilka soomaaliga ah dadkana u soo aruursaan arxaan jaite inay codeeyaan soona guryahana kasoo saaraan dhalinyarada iyo islaamaha iyo waayeelka iyo xaasaskaba inay soo saaraan aad baan u salaamayaa bulshada soomaaliyeed inaad soo baxdaan baa laydikaga baahan yain somaaliya oo aan wax kaleinaganaka rabine inwaa tarana laga yaabo inaad taageertaan baan rabnaa wasalaamu calaykum wmatullah wabarakaatu waxaan joognaa goobta lagu codayo anigu waan shaqaynayey xaalay baan soo galay loorkii aan waday weli gaarigu i saaran yahay fursadan baan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaeyo wiilkan walaalkay ah oo hanka ku jiro oo raba inuu maaragtay meel gaadro annagana berina anfaco marka waa u codaynayna soomaalidana waxaan ka codsanayaa in ay yimaadaan meeshaan codaeyaan lacag laydinkama rabo wax kale laydima weydiinaayo waa codkaa keliya bes codkiinana wax weyn buu tarayaa qof walba inuu og yahay sidaasaa fiican soomaalinimada wax ka fiican ma leh waan aragnay dhib dhibaata wadankeenna weli uu la digilayahay

guulna kabacdi halla rajeeyo haddii ilaahadma lakiin haddaan la soo bixin oo dadku codaynin oo imaanin guul ma rajayn kareenno mana maaragtay markaa wamanaa heleenno wiilkaas dhallinyarada ah oo walaalkeena oo issharraxay oo hanku ku jirana waa hanjabaya kuwii soo socdayna waxay leeyihiin jaytaba waxba waa waayey cidna uma codaynin halkaas tusaale ayaa laga qaadanaya marka waa idin salaamaya dhammaan reer colombos wasnaqanaa waa janaal cabdifutax maxamuud shire igu waddankiibaanhadda u socdaa inha allahu codayntaapuntlann waa rajaya inaa qayb ka qaato waa mahadsantihiin welom alaamu alau waamatulai wabarakaatunigu waba ku dariaintaaoalodayaashii iga horeeyaa yii waxaan idinleeya inta ay yidhaahdeen waa inaad ayidaan waa in guryaha laga soo baxaa wawaa jaanis qaaliga weeye oo aan la helaynoina soo marayn

maanta waa bunkufoor runtii aad iyo aad ayay noo anfacaysaa inaan yeelanno cid nagu matasho maxaa la yidhaahdaa dawladda dhexe nugu matasho waxaa nu ognahay dhalinyaradeenna markai a ama xabsi aadaan ilaahay naguma keen ama dhibdhoc inaan qaylino ndhan waryaa naqaanayo meeshaas afkeeda noo yaqaano marka furxaan a nin odaya

oo deggan siddeedda degma oo kolombos ka kooban tahay inuu soo baxo inuu codkiisa siiyo farxaan jayte waa u baahannahay inaan dooranno shaqhsi farxaan oo kalea si sharaf iyo karaama laha waxaan ininka codsanaynaa inaad soo baxdaan oo codkiina siisaan farxaan jayte haddii aana isgarab istaagin maalin walba qofka noo tartamaya waxaan noqonaynaa dad iska jooga oo aan lahayn dad matala fadlan fadlan soo baxa codkiina siiya farxaan jayte

waana laydinla oogaa waana laydin joogaa qofkii aan transporttinhaysanin iyo meel laga soo qaado diyaar baa loo yahay waa loo imaanahayaa waxaan codsanaynaa marka oo mar kale ku celinahayaa haddii ilaahayd ma inaad hawshaas qeybta aad ku leedihiin aadataan asalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magacayga waxaa layihaahdaa cali xasan cumar anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca communitiga soomaaliyeed e colombos ohyo waxaan ugu baaqhayaa bulshada ku nool magaalada colombos ohyo inay foodaan oo ay u codeeyaan farxaan jayte farxaan jayte wuxuu u ordahayaa cityc arxaan waa wiilkayga waa wiilkiinnii waa wiilkeenna wuxuu ro model u noqon doonaa caruurteenna berito mustaqbalka waxaan haysanaa jaanis aan shifti ku samayn karno wax badan aan ku beddeli karno qof soomaalia oo bulshada soomaaliyeed ee communitiga jaaliyadda colombos ohyo u adeegahaya arintaas waa arrin muhiimah haddii anaan meelaha nalaku guddoominahayo waxyaabahana si sariga aan u baahannahay oo caruurteenna iskuulaadka waxyaabaha kan draagiska iyo sidii loogu hortegi lahaa waxyaabo kale oo aan ka turjumaynin dhaqankeenna iyo diinteenna inaan qof ku lahaanno waa laga maarmaan fo

يدمانت ككل دوين اه كل قن اه ديستريكت فايف 5 اه ليال صباح عضية إن شاء الله ايه إللي فورين لا قف كسو جاري كرو 5 قادنا إن شاء الله فاميل كاجنا مالك وجودن بيسان إن شاء الله سيفي عن وضع هذه أدب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقى عيقو فرحان شيء. توحان أتاجنا هي حلكة سيري كام يقولها هذا وحان, وحان وقت إن مدة. وحان ان وقص في إن أنا وقت كان أنا أستاجنو وحوي. ان وحيالو أنا نحمل كريم بان الكوهية. تاسو قالها وكل وحان لنا إن كدو صدح. l blyn oo dolar oo si joogta sanad kasta quwada noocaasaanad kulena magaaladii haddana mid colays kaloa soo saar waxa wy ciyaalkii yararka iyo waxbarashadii baa hirar

qof kasta oo madaxiisu caqligiisu uu normal yahay oo ka soo hejeeda hirarkan rabain yaalgy mutabagf aduubaan waana taageersan yiiin ayaguna garabaynaga rabaa iiwilatahawaan ilanoo udaynama-la kasoobawu dirglia qokt i qoaa qof eeno oo ajanabia omalidu waa imaananaiaa lakiin dadkadarela hayno wina ku baraarujihawqayba aataanoy aabe waxaa wiilkaagu iyo gabadhaadu ubaahan yi tusaale maanta adaa garabistaagtid waxaan u noqonana tusaale aan ka gorgortamjiritaanka omaln iritaanka diintn iyo qmiritaan aaan orortan m limana ka gelyno marka waxaan u banahay in aad ku baraarujisaan nqbqyb k nodaan abato hadii adgi laga arko aiad meesaa taagantahay qofkuusoo degdegaya male marka waxaanrabnaa in la baro